aynu ku bilownay warqaadka al-Dawsi ee ka soo baxay wadanka Masar ayaa warbixin uu qoray waxa uu ku sheegay in hoggaamiyaha dalkaasi Cabdul Fattah al-Sisi uu booqashada taariikhiga ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka Soomaaliya taasoo xoojin u ah wajiga cusub ee xiriirka labada wadan warbixinta lagu daabacay website-ka al-Dawsi ayaa lagu sheegay in booqashada al-Sisi ee magaalada Muqdisho ay noqonayso bisha November ee dabayaaqada sanadkan xilligaas oo ku beegan waqtiga la qorsheeyay in ciidamada Masar ee qaybta ka noqonaya hawlgalka cusub ee nabad ilaalinta 2025 loo soo daabulo gudaha wadanka Soomaaliya warbixinta ayaa sidoo kale looga hadlay wajiga cusub ee xiriirka u bilowmay Muqdisho iyo Qaahira kaasoo ku dhisan iskaashi ka dhanaha Itoobiya iyadoo ay kacsan tahay xaaladda gobolka isla markaana ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay heshiiskii MOU-ga ee raysal wasaaraha Itoobiya uu la galay hoggaamiyaha gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya Muuse Biixi booqashada uu madaxweynaha Masar ku imaanayo magaalada Muqdisho waxay hor u dhac u noqonaysaa imaatinka ilaa 10,000 askari oo ka tirsan militariga wadanka Masar kuwaas oo loo soo daabulaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka 2025 kuwaas oo isugu jira ciidamo qayb ka noqonaya hawlgalka cusub ee uu meel mariyay golaha nabadda iyo amniga midowga Afrika bedelayana hawlgalka waqtiga dheer ka socday Soomaaliya ee ATMIS halka qaybta kalena ay la hawlgalayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu hortago xadgudubyada dibadda iyagoo ku sugnaan doona qayb ka mid ah xuduudaha dalka warbixinta waxaa lagu xusay inkastoo uu jiro xiriir taariikhiga ah oo horey kaga dhaxeeyay labada wadan haddana sanadihii dambe inuu ku jiray gabi dhacleyn weyn qaasatan markii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaasoo saaxiib dhow u arkayay Itoobiya isla markaana ka jinjiray dhinaca Qaahira marka ay timaado xiisadda webiga Niilka ee soo taxnay 10,000 sano una dhaxaysa Qaahira iyo Addis Ababa Soomaaliya iyo Masar waa laba wadan oo xubna ka ah ururka Jaamacadda Carabta haddana sidaas oo ay tahay dawladdii uu horkacayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay diiday in ay arrintani marto dhinaca Masar iyadoo u jinjeertay dhinaca Addis Ababa marka ay timaado ka hadalka xiisadda webiga Niilka waxaase lagu sheegay hadda warbixinta uu daabacay warqaadka al-Dawsi inuu bilaabay wajci cusub oo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Masar kaasoo loo arko heerkiisii ugu wanaagsanaa ee taariikhda labada dal si kastaba ha ahaatee muddo bil ka hor ayaa warbaahinta qaar lagu qoray in madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattah al-Sisi uu imaanayo magaalada Muqdisho laakiin qorshahaasi ayaa wax iska bedeleen taasoo noqotay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meel kale kula kulmo dhigiisa wadanka Masar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u booqday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar xilligaas uu ay si wada jir ah shir jiraayay u qabteen hoggaamiyasha labada dal isla markaana uu ku sheegay madaxweynaha Masar inay taageero dhinac walba ah la garab taagan yihiin Soomaaliya isagoo intaa ku daray in haddii ay ka codsato Muqdisho taageero military oo toos ah ay taasi si aan labalabayn lahayn ugu dhaqaaqi doonaan kadib markii ay ka sii dartay xiisadda u dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya labada wadan ayaana gaaray heshiisyo dhinaca amniga iyo difaaca iyadoo dawladda Qaahira ay ku soo daabushay gudaha Muqdisho shixnada xuba casriya kuwaas oo lagu keenay diyaaradaha xamuulka qaada ee militariga Masar iyo maraakiibta ciidamada badda waa hagaag
معمولادا بنتلان اي اساسي قاتمو ايا اسكا كاشان اياها قرشا اي كغهور تغيان ان قدiga دورشو ينكا سوماليلان اي سناديق دا عود بحينتا دورشو ينكا كينان غوبال كسناك اي اسكو هايستان صدح دارنا غوبال كسناك ايا انتي سبادان وحا كتاگان موران دانكا حدودها اي مامولكا iyadoo Soomaaliland Puntland iyo SSC qaatumo mid waliba ay sheeganayso in gobolkaasi intiisa badan ay iyaga hoos tagto waxaana taagan walaac laga qabo in xaaladda gobolkaasi ay isku beddesho dagaal toosa sababta keenaysa arintani waxay tahay in dhowr beelood oo ku kala abtirsada maamuladaasi ay degan gobolka Sanaag وحانا بيل والبا اي دون ايسا ان ما ملكيدو او كشغي قبل كاسي سومالي لان ايا سندا بدن الى ايو اميكا غعان تاكو هايسا قيبا بدن او كميداها قبل كاسي غارهان ديگا ندا بيل هايسا غي ورسنگلي وحاسي جيراها ان قبل كا قيبا كميدا اي غعان تاكو هايسو بنتلان او يدا قود ايدا ايسكو دعسن يحين دادك ديگان كا maalmihi ugu dambeeyay waxaynu arkaynay in qulqulatooyin ay ka dhacayeen degmada Baran ee gobolka Sanaag halkaas oo ay ku dagaalameen beesha Warsengeli oo wax garadkeedu ay soo gaareen xarunta Baran iyo ciidamada amaanka ee Puntland oo diidana dhaqanka beeshaasi oo watay calanka Maakhir State oo ay la baxday beesha Warsengeli doorashooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay Soomaaliland waxaa la gaarsiiyay sanaadiiqda cod bixinta inta badan magaalooyinka gobolka Sanaag halkaas oo shacabku ay ka codeeyeen balse doorashada hadda dhacaysa 22 bari kadib Soomaaliland waxaa muuqatay in xaaladu ay ka duwan tahay sidii hore gobolka in badan oo kamid ahna ay adkaan doonto in la geeyo sanaadiiqda cod bixinta doorashooyinka madaxtooyada ee Soomaaliland wararka ay heshay warbaahintu ayaana sheegayaa in SSC qaatumo oo fadhigeedu u yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo maamulka Puntland in ay ka shireen qorshe looga hortagayo in Soomaaliland ay keento sanaadiiqda cod bixinta kana qabata doorashooyinka gobolka Sanaag waxana xitaa meelaha ay isku afgarteen in la carqaladeeyo kamida magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolkaas oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Soomaaliland magaalada Ceeri Gaabo ayaa waxaa wada degan dhowr beelood sida beelaha Warsengeli dhulbahante iyo Isaaq waxaana jiray in beelaha hartigu ay ka soo horjeedaan doorashada madaxtooyada Soomaaliland isla markaana ay diidan yihiin in ay codeeyaan taas oo ay ku garabsiinayaan maamulada SSC qaatumo iyo Puntland si loo carqaladeeyo hanaanka doorashooyinka madaxtooyada dhinaca Soomaaliland wararku waxay sheegayaan in la qorsheeyay in ciidamada militarygu ay galbiyaan komishinka doorashooyinka si halkaasi loo geeyo sanaadiiqda cod bixinta taasina waxay keenin kartaa isku dhac dhex mara ciidamada labada dhinac iyo dagaal culus oo ka qarxa gobolkaasi madaxweynaha